بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيقو وأحمد محمد علمي كسولوا هذا اليوتيوب شانل كا علمي أونلاين أكاديمي وحاولي نوسع ذا كورس كني مانجيري لاكاوتيكا ان بوغا يمتحرا عينو انتين بوغا انتين كوشرنا كورس كن وحاولي وبوغا ليدا دو جاريسون وكم دي بان اللي بقولك توقف في عنا الله استعماله كام عدها مركز برنا هي كورس كان مانجير الأكونتينغ واحد كتيرنا chapter كاشنات cost volume and profit relationships حيج كده هي profit كا volume كا يو cost كا عشر كمان تنو قدرنا وعشر كتضباط وين اللهم صل على محمد شابتر كينن ان شابتر كوني وكم دي هاي شابتر ده ومي مثلا مانجير الاكونتنج قف كرباي بورتو وايو سير سو شغني مانجير الاكونتنج هو حيث المال مانجمنت كا فور بلانينج فور كنترولينج اند فور ديسيجن ميكينج وحيالها مركا كقيب قادنيا ارمهاس شقوينكاس وحا كميدا cost volume profit relationship ka oo la analyze gareeyo chapter kan tan digan ino wuxuu leeyahay sagaal section oo sagaal qaybood buu qaybsama so far waxaanu dhameynay 1 key iyo 2 key iyo 3 key maanta waxaanu eegaynaa ka afraad show the effects on net operating income of changes in variable costs fixed cost selling price and volume markii u dambeeyay waxaanu ka warannay allahumma salli ala muhammad contribution margin ratio ay ka warannay contribution margin ratio na waxa inoo sheegaysay percentage ka ay contribution margin ku kala noqoto sales ka waxa lagu helaa contribution margin ka contribution margin loo qabshay sales marka laba habeen ku soo saari karnaa total contribution margin iyo total sales price soo qaybin karnaa waxaanu kala sameyn karnaa unit contribution margin iyo unit selling price and contribution margin ku sidaynu soo sheegnay waxa weeye sales keenna markaynu ka jirno variable cost keenna ama variable expenses keenna markaynu ka jirno lacagta soo hadha ayaa wax la contribution margin lacagtaas waxa lagu talagalay inay daboosho fixed expenses kaga sidoo kalena ay profit soo saarto sidaa daraadeed it's very important weeye inaad ogaato percentage ka ay tahay marka sales kaga boqolkii dollar ba $40 ayaa ah contribution margin 60% waxa tahay variable cost fixed expenses ku sidaan hore soo sheegnay waxa weeye expenses ka aad bixinayso ama wax iibi ama ha iibini dadmin isku ma xidna sales kaaga laakin variable expenses ku waxa ay la xidhiidhaa oo relationship la leedahay sales ka laakin fixed expenses ku they have no relationship with sales and marka way nigi soo saarnay hadii sales ka la rabo in la kordhiyo misalan labadii option bay soo agnay present waa imka shirkadani siday ku shaqayso bishii boqol kuno sales ah lixdan kuno variable ah afartan kuno contribution ah shan iyo soddon kuno oo ah haddii marka aynu sales keena kordhino automatically lacagtaas sales keena markaan kordhino contribution margin keena waa kordhaysa contribution margin keeni because waxa weeye allahumma salli ala muhammad contribution margin keenu had iyo goor waa marka variable cost laga jiro sales keenna intaas soo hadhay weey marka u fiirso difference gaasi labadooda 40,000 iyo 52,000 wa 12,000 12,000 kaasi automatically waxa uu biiraya profit keenni ya profit keenni marka horshan kun buha marka sales keenna kordhino hadii aan fixed expense keenu isbedelin marka fixed expense keenni ismu bedelin labada xaaladood ya and automatically be contribution margin key because already contribution margin key hore loo soo daboolay 40,000 kaas aad daboolay waliba shan kun baa profit ahaa marka wixii ka dambeeya wixii kale iibisa dheeraadka
contribution ma ci ka kuso furla automatically profit kaga kurnisa and profit key marka sida loo soo saaray waa ayka waxaanu yiri profit waxa la mid tahay contribution margin ka contribution margin ratio waka contribution margin ratio wata boqolkiiba inta ka noqonaysa contribution margin ku lagu dhuftay sales kaagi na wakan laga shari fixed expenses kaagi intaas ayaa kadib waxa soo baxaya 17,000 oo ah your profit expected profit kaagi affiliate way maanta waxaanu eegaynaa application ka sida loo apply karaynaayo loogu shaqaynaayo in businesska baashan la yidhaahdo CVB conceptiska and waxaan doonaynaa marka inaan ogaadno effectiska ay ku yeelan karto net operating income ka change of net operating ka ay ku yeelan karto variable cost ku fixed cost ku silver hadii kuma isbedelaa waay marka hore waxaan assume garanaynay in variable cost per unit aan isbedelin fixed cost ku inay constant tahay selling price ku inay constant tahay hadii marka waxyaalahaas aan isbedelin haday isbedelaan xaaladu sidee noqonaysaa Bob Lucini ninkaasi waa ninkii xisaabiye ahaa shirkadan aynu la yidhaahdo acoustic concepts oo xisaabiyeedii sida aynu hore soo sheegnay ninka xisaabiyaha waxaa loo diray su'aalo oo ninkii shirkadda iska lahaa prep ayaa weydiinayay su'aalo dhowr su'aalo su'aalihii baa lagu yiri marka soo diyaar jawaabaha loo baahan yahay Bob Lucini the accountant at acoustic concepts shirkadaas magaca la yiraahdo xisaabiyeedii wanti wuxuu rabaa to demonstrate inuu marka hadda uu sharaxo oo uu soo bandhigo company's president ninkii shirkadda iska lahaa ama presidentkeedii oo la yiraahdo Prem Narayan Prem Narayan waa shirkaddan acoustic concepts waa ninkii iska lahaa weeyay aasaasay shirkaddan sidaan soo aragnay speakerska ama sameecadaha baabuurta lagu sameeyo ayay sameysaa nooc fiicana ninkii buu sharaxayaa marka wuxuu leeyahay wuxuu sharaxayaa how the concept is developed on the preceding pages pageski imika dhowrki page ay soo aragnay conceptiski ay ku soo aragnay can be used sida lagu isticmaali karo in planning and decision making planning ka iyo decision making sidaan ugu sameyn karnaa waxyaalihii imika soo aragnay contribution margin ki iyo contribution ratio ki waxyaalihii soo aragnay Bob gathered wuxuu soo urursaday the following basic data datadan ama macluumaadkan soo urursaday macluumaad ku haysta waa maxay selling price ka speakers ku inay yihiin 250 variable expenses ku inay yihiin 150 contribution margin ku inay tahay 100 sidoo kale percent of sales ka inay contribution margin ku 40 tahay 60% tahay variable expenses intaas waa information kan recall waliba xasuuso that fixed expenses ku are $35,000 per month waxaad xasuusataa $50,000 inay tahay hadii goor fixed expenses ka marka waxa xaaladda shirkadaas ayn ka soo qaadayna and Bob Lucini will use this data to show the effects of changes in variable expenses variable costs fixed costs sales price and sales volume wuxuu isticmaalayaa datada ninkaasi si uu marka uu ogaado saameynta ay ku yeelan karto haddii waxyaalaha isbedelaan xaaladu sidee noqonaysaa company's profitability in a variety of situations dhow arrimood situations kala duwan hadii mar yani mar variable cost ka isbedelaysa mar fixed cost ka isbedelaya mar selling price ka isbedelaya mar sales volume ka isbedelaya mar yani xaalado kala duwan baa leeyahay hadu different scenario baa leeyahay scenarios baa leeyahay waxana if hadii ay saas u dhacdo sida noqonaysa xaaladu laakiin before proceed further inta aan horo socon however we need waxaanu baahan to introduce another concept kale ayaynu introduce garaynaa oo ah the variable expense ratio maxay tahay variable expense ratio waa ratio of variable expenses to sales variable expenses waa kuwan ama variable cost ama variable expenses waa isku mid imisa ka noqonaysa sales kaga way it can be computed waxa lagu soo saari karaa by dividing inaga u qaybinaa total variable expenses ka waxaanu qaybinaa by the total sales labada total baan isu qaybinaa total variable expenses iyo total sales baan isu qaybinaya or in a single product analysis ya markaynu hal product oo kaliya ka hadlayno
it can be computed by dividing variable expenses per unit by the selling price. لماذا نسوي بنا variable expenses per unit يو selling price per unit أيو نسوي بنا ونقول كرنا لماذا total ونقول كرنا لماذا سيود بقوب بلانسي إن يسوي بسه لبدن أو at variable total كي total كا يا لماذا نسوي بسه لماذا selling price يو variable cost per unit كا why أنا كل غلا مركّل كان جوني. وحنو المركّة. In the case of acoustic concepts, شركة دهن. The variable expense ratio is 60. طبعا واتن. Variable expenses كو percentage ك sales كونه قلنا هو 60. That's وحوي. Variable expenses is 60% of sales. 250 هذين كله فلوس 60% لبعض هذين كله فلوس we will get 150 هذين 150 يو 250 سوق قبلنا we will get 60% express it as equation equation هان مركب نصهم هنا select the definition of the variable expense ratio variable expense ratio واسطة variable expense ratio وحلم تاي variable expenses كا بلوغ في سيلز يا و variable expenses كا ولوقف في سيريسكا وحلوها لا variable expense ratio. This leads to a useful equation that relates to CM ratio. تاسي ratio ده أنه هلا وح أي نجع عاون الصح. وحديد ال CM ratio دي CM ratio ده نقارنه لو و contribution margin ratio ده. To the variable expense ratio as follows. سيدا. Why? وحلو هاي سنامر ك variable expense ratio وحلمتي variable expense ratio في sales. CM ratio محل متحدث واحد لغة CM ratio و contribution margin ratio واحد متحدثنا contribution margin لغة في sales contribution margin this is sales الله سبحانه واحد contribution margin ratio contribution margin هذا محل متحدث يلا contribution margin واحد متحدث هاي sales كا الله غير فاري بدل expenses كا ما كا contribution margin هل كيدي كوبدل sales minus variable expense. Okay, marka aynu halka saasamayno maxaan sameynaynaa marka sales kani waxay hoos tagayaan oo ay u qaybsamayaan sales ka iyo variable labadanba waa hoos yirahoodi. Marka hadaynu kala qaadno oo sales divided by sales nilaano waan baa soo baxaya. Halkan waxa ku soo haray variable expense iyo sales. Variable expenses iyo sales لو waxa la mid tahay oo kala variable expense waxa la mid tahay variable expense ratio marka CM ratio waxa la mid tahay contribution margin ratio waxa la mid tahay 1 minus variable expense ratio obviously marka halka labadoodu relationship ay ku dhaxayseen waxa fiican inaad si fiican fahamtay marka wala variable expense ratio waxa la mid tahay variable expense divided by sales contribution margin kuna waxa la mid tahay contribution margin divided by sales then contribution margin بدل waxa uu bedelaa sales minus variable expense dibada kala qaad marka kala qaado labada dhinacba labadan way suuq qaysamayaan kan waxa soo baxay variable expense by sales oo la mid ah contribution margin marka CM ratio deen waxa la mid tahay marka CM ratio waxa la mid ah contribution margin divided by sales marka waxa loo kala CM ratio waxa la mid tahay 1 minus variable ratio hadii misal aad haysato variable expense ratio la haysato you can calculate CM ratio oo soo saari kartaa CM ratio waxa la mid tahay 1 minus variable expense ratio then waxaan eegi doonaa insha Allah change in fixed cost and sales volume hadii ay fixed cost ku isbedesho iyo sales volume sidee noqon sax xaalad waay marka hore waxaan nuri waxaan ka soo qaadinaa in fixed cost ku isbedelin in mesela variable cost ku isbedelin in selling price ku isbedelin bal waxaan bedelaynaa shirkada current sales keed waxay ahaayeen 100 kun variable cost ku isbedelin tasay fixed cost intaas هدي حال بس لا هيد لكن أي نبدله لبوح حن إلنا هدي أي نبوح بدله وأي نبدله فيكس الإكسمس كوسكي ينسي رزق حال سين عنده إن شاء الله عشر كيلو دم أي نو أريد أقول لك دونا ما تلقى لو وجهه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.